madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenkaanu taageersannahay in mar labaad loogu celiyo shirweynihii saddexaad arrintii ka soo baxdayna waanu ogol lahay. ayaa laba inamo oday wada dhalay ayaa goormay waxay ku moodeen arrinan caadiga ahayd. Waxay yidhaahdeen mid baa yidhi waan waalanaya, kii kalena wuxuu yidhi waan aabbaheennu tagno oo waxaan sharci maahine aabbaheennu tagno. Way u yimaadeen odaygiibay ku yidhaahdeen aabba bal ninkan la hadla buu ninkii keliya aabba maxaad ayuuda waxa doonayaa buu yidhi anugu sanad ka waasho sanadkanina waasho ayaan doonayaa. Wuxuu yidhi aabba hadduuna ilaahayba ku waalin maxaad u waalani, may waan waalanaya matuuna ilaahay ku waalin haa haddaba mugyaal buu yidhi anugu iska daabaan kuleehay buu yidhi orda ilaahay unbaa dadka waale iska daa buu yidhi hawaale buu haddaad se ka dayin weydo aabba intay dadku hurdaan un waale buu adii kale waa lagu xirxiri xarigaasay dhibaata kaa soo gaadhay ilan adigaa waxaan ugu talagalay haa waa inankiisiibuu sidaa ku leeyahy soomaalilan waktigan raaway kama socon waxaa la yidhi halkan waxaa jooga soomaalilan rag tala helay koonfurta laakiin way naga badan yihiinoo waxa laga waayay rag taladii ragu way waayeen dhibaatada maanta haysata taasa u soo qarax yar iyo shaanil la qarqarxiiya waxay hargeysa ka dhacana uma dulqaaran karna waa dadka yaqi infacti anigu qof gaaro uma jeedo laakiin waxaan u jeedaa nidaamka dawliga ah iyo kan qaranka iyo kan xeerkan xisbigan kulmiye wuxuu farayaa in wixii xisbiga lagu hogaaminayo uu halkaa ku qoraya. Ma jecli inaan anugu cid eedeeyo oo idhaaho kana sidan iyo kana sidan iyo kana sidan, laakiin nidaamkaa sheegaya sharcigu ciddii uu hogaansami wayaa wuu mutaysanayaa wuu qabanayaa cidna kama sarreeyo cidna kama sarreeyo. Haan u soo noqonno xurka halkan anaku gobolka awadal qofkii irbadun u geliyay buu taageeraya waa mabeenba wadada ninka samaynaya taageeraynaado tekeda lohaya ninka dhisayaan taageeraya shirki xisbigu wuxuu ku dhamaaday asalmadooriya asalmadooriya ma taqaani waa xisaabta ebar ebar ku dhamaata waxba lagama bedelay guddiyadii sidii baa loo doortay madaxweyne madaxweyne ku xigeen kale waxaa la yidhi ninku hogaamiya oo doorashada hogaamiya waa islaamay lahayn ma qof kalaa wax kala haya waan anaku dagaal iyo rabshad iyo qabqab iyo buuq cid qolo sheegata uma jeedin soomaaliland hadday qolo wax ku noqonayso wallaahi dadka reera wadan bay wax ku noqonaysaa hadday wax dareemaan. Tabashada ay tabanayaan saamiyada runti waxaan isugu nimid taageerada madaxweynaha maanta waxaan oga go-an haddaan lahayn shacab ku dhaqan awal iyo senar iyo gabine inaanu taageersanahay madaxweynaha jumhuuriyadda soomaaliland axmed maxamed maxamed siraayo sharax musharaxnimada dambe uu soo sharaxay iyo madaxweyne ku-xigeenka cabdiraxmaan cabdillahi ismaaciil siidhe. Waxaan qaban doonaa waxa ka horeysa waxaan qabtay waxaan arkaynaa wax qabadkiisa wadooyinka mashaariicda badan ee ka socda soomaaliland wadooyinka lasqabla sameeyey haddaanu khaasatan codka awal iyo senar iyo gabine kusoo jeeda aanu nahay waxaan ugu taageeray dhagaxdhagayugdhagaxdhagay degada lagu hayaa iyo wadada xeerta runtii ma jiro maanta qof ku nool gobolka awdal iyo degmada boorade oo taageeraya cid kale. Marka waxaan taageersanahay madaxweynaha iyo madaxweyne kuxigeenkeyga madaxweyne kuxigeenka jumhuuriyadda soomaaliland waxaanu leenahay shan sano iyo toban sano dambe waanu ku dooranay waan kugu codaynaa. Soomaaliland waxay ku dhaqnayd wadahadal iyo miiska. Waxaan u sheegayaa odayaasha Soomaaliland inay naga ilaaliyaan shalay xali saxaafad waxaan ka arkayay dhalinyaro ku hadlaysa reer Soomaaliland runtii reer lagu kartay waa qaran uma baahna reer hebel
marka ay naga dhameeyaan reer iyo faanida waa laga yimid reer ka faano waa loogu wax gaar doonaa Soomaalida waa mid waa ku sii waa dareerayna hada la bulshada reer aan wadaa ee salaadiin iyo xuqaal iyo gabdho iyo dhalinyaro iyo ururada xisbiga dhammaan isugu jirta waxaan taageero la xaalado fidinayna bisharax nimada madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliya iyo madaxweynaha ku xigeenka ee shalka sare soo socota xaalada saarkii madaxweynaha iyo madaxweynaha ku xigeenka ee 27-kii Julaay ee gabaygii aanu tiriyey ee maalinta aan u saaraalinayay oo nasiib wanaag arrintan isu siinayay sayaxu waqtigu way saaxiibay idinkaa salaankii u baxay loo sarreyn jiray siqiir iyo kabiir shacabku way idiin sabcinayaa sinaan iyo cadley doon yaa dadku soortaan suntan iyo qabiilkii rabaana dadka saartaan suuqii xorriyadii rabaana dadku saartaan adduunyada saqaafada rabaana la soomaan sidaas iyo yoomay rabaana samaysan intiraafka suulay rabaana ee sal gaadhaan kuwii soofiyaan geymar hore seera geedale sabatiya aroon ugu xilay meel sabiirada iyadoo araab salaantay oo gaajo socon waydo dabar kusteeda aan jiro sanadka meeraysa oo jeela saamaha ka buluusay waday oo reentay nimankii saraar boo ficiya sayir ciya xeeb saaraa fiican gulay oo uu soo dhow yahay waxyaabi saas iyo badroor ka ay rabaanina u saartaan ila si faydaan baa ku jirtay gabayga saas iyo badroor gina waa la baanayaa macalintii baa la qorayaa dadkii baa la sameynayaa la dhagax dhigay jidadkii dhaadheeraa baa la dhagax dhigay damcaynu doonaynaa waxaynu doonaynaa waa maxay kuwadii hore waxaan ku dhaliilaynay in aan waxqabad la'aan baynu ku dhaliilaynay haddaan ka hadlo qoromka dhuxurka maanta aan u soconnay halkan u nimiday waxa weyn madaxweynaha iyo madaxweyne ku xigeenku waxay go'aankoodu ahaa jamhuuriyadda Soomaaliland markii la isku yimiday in loo tixgeliyo maanta inay doorashada iyagu isku soo taagaan una mid nin kale isku soo taagay midka kale Muuse Biixina aw ahaado guddoomiyaha ogolka hore ku meelgaar ahaa aw maanta mid si rasmi ah loogu qabto shirka saddexaad ayaa tii way dhacday waxaan haddaba Muuse Biixi maanta leeyahay waxa jigtay nin baa wuxuu ahaa nin qawleysata ayuu ahaa ninkii qawleysatada ahaa waan buu soo qaaday wankii buu qaray wankii markuu qaray wankii hilibkii buu cunayo wuu seexday kolkuu seexday ayuu wuxuu kaga tagay maradi dabkii baa dee aad u baxay dee wuu hawaaweeyo wuu soo bodo midi buu qaadayo dherigii ayuu hilibka kaga soo qaaday dee hilibkii meesha ma yaalla hilibkii wuu cunay lafihii baa ka hooseeya dee dherigii dabada ka dabasha waa Soomaaliland nin dabada ka dalooniyo oo baahna dee Soomaaliland nin dabada ka dalooniyo oo baahna Soomaaliland nin dabada ka dalooniyo oo baahna marka waxa weeye waa leh waxaan leeyahay Muuse Biixi waa maasatay waxaan dhacayaygii gudoomiyahaygii baa tahay waxaa tahay gudoomiyaha xisbiga sabaanta u soo gurtaday inaad tahay geesi jira
شركي وحوقته الله وقع قلي احمله وليسته قلي قروح سماعه ثلاثة يجي السجرة لما يبقى علي اسلام يبقى روبيه قبوله إيا عرهو دلان إيا طول بطينة مكر فالله قليل بدو كودية بطينة وحي كبو للي إلا تهيدي سكيا وحي كبية عدلو الدنيا يجيب كلها دكا قاسيرو هكود يديك وحي تاقيرينا وعن هكال كشيرينا مشرحني ماذا مدحوينا مع آن محمد كل الحوينا هي مدحوينا كردقينك مسرحوك أيان هكا كتا غيرينا قولتا غيروين قصيرينا فعلينا أقل الدنيا يوصو برنا ما أنت الدنيا موكولين النور حير قولوا لي أين مرلبات استشرحان مسرحان مسرحان مدح واسدع الدنيا دبكة سعودة isku qabsasho ma jirto xeer baan u yeelay yaa sida dadweynada weyn dawladuhu ay yihiin mar labaad ma saddexaad isma shaqeeyo ee waa mar labaad oo qura marka markii labaad waan ku taageerayna madaxweynaha iyo madaxweynaha ku dhigeenka حسبي
أفيدو رئيسيات قبل جريت تانا والله صوت بالايا وحنان مانتا هالكن موصلة كون يلا رب قول يلي خيال وقفور اسكوي يميديش ويني حسب قليل صدحات واحد عانتا كوتا غيرنا بيومين حسب قطاع مدح وينها يا مدح وينها بطيئة كانوا بقوان كانوها إلى المشرحة مدح وينها الحسب قوقا يبقى هي ترتك الصوصة وضع الوضع بقوية شمتا يا مشرحة مدح وينها بطيئة إلى المدح ما أنت المسؤولة يبقص الرياض تركيه.